kulan wacan wanaagsan idin ahaan tiimba ikhtiyaarta wada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteena faqdaada waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan dirada ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaaray dalkaas Ethiopia shir inda walaba ka socday magaalada Addis Ababa oo lagu dhaxdhaxadeenayay sidii looga ambaqaadi lahaa qaybtii labaad heshiiskii burburay ee lagu galay Pretoria waatii beelaf iyo dowladdu hoggaaminaya Abiy Ahmed ayaa la tilmaamayaa gabi ahaanba inuu burburay dhaxdhaxadintaasi tii beelaf ayaa ka wareeshay magaalada Addis Ababa iyagoo u boqoray dhanka iyo magaalada Maqara ee deegaanka aan idhaahdaa Tigreega waxaana laga filayaa in uu dagaal ay kala hor yimaadaan dawladdu oo hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha dalkaas Ethiopia hadaba daawadayaal waynu ku qaadan dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyay waxyaabihii ay warbaahintu ka qoreen waynu ku qaadan dhigi doonaa madaxweynihii hore ee dawlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ku soo wajahan magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya sida aynu xogta ku helay waliba maalmaha fudan ugu soo haya hadaba meesha uu socday iyo qorshaha madaxweynihii hore ee dawlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku qaadan dhigi doonaa mid ka haatan ka taliya dawlad deegaanka Soomaalida waa madaxweynaha Mustafa Maxamuud Cumar ayaa laftigiisa u boqoray dhanka iyo aan idhaahday isutoga Imaaraadka Carabta waxaana haatan ku sugan yahay magaalada Dubai isagoo qorshayaal u jooga hadaba uu laftigiisa wana ku qaadan dhigi doona waxyaabaha uu halkaas ka doonayo iyo waliba qorshaha dawlad deegaanka Soomaalida agro daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan afar gobollo oo ka tirsan dawlad deegaanka Soomaalida ayaa habeenkii xalay markii la sii daayay madaxweynihii hore ee dawlad deegaanka lagu soo rogay bandow iyadoo ilaa haatan loo sheegay dadka gobolladaasi in aysan muujin karin dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo weliba mid dadban oo ay ku taageerayaan madaxweynihii hore ee dawlad deegaanka Soomaalida hadaba daawadayaal barnaamijka sii sheer garay saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaaro waynu kula fuguri doonaa barnaamijkeena waxaana igu heliya saaxiibka iyo doktor Shide oo asagu inta badan u dhuduleeyna xaaladii ugu dambeeyay gabi ahaanba dalkaas Ethiopia ee shidow sadow waan dhawaa saaxiibe shidow bal adiray waa madaxweynaha hore ee dawlad deegaanka Soomaalida waxa la tilmaamay inuu soo boqoli doono magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya ee kulay maara caafimaad buu imaanayaa ma dhaqdhaqaaq kale uu sameyn doonaa inkastoo wareysi uu bixiyo bal aynu dadka yacni waxyaabaha wareysi kaga baxay aynu halka kusoo aynu ku qaadan dhigi doono haddana bal waxaanu ku horeynaynaa waa lagu kala kacay shirkii ay dhexdhexaadinayeen diblomaasiyiinta reer galbeedka kuwii midowga Afrika iyo kuwii midowga Yurub ee ka dhex wadeen dowladda uu hogaaminayay Abiy Axmed iyo weliba nimankii loo oran jiray Tigreega marka waxa laga fashaa u dagaal maaha aad iyo aad badan mahadsantahay Colonel Fargoodo waa dhab wax laga fashaa Tigreega waa dagaal sida ay xogga TPLF u hadleen waxay sheegeen inay muddo dheer ay joogeen magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Ethiopia halkaana ayaga iyo dawladda Abiy Axmed lagu dhaxdhaxadinayay diblomaasiyiin badan oo weeraan afar dal ka kala socda ama afar qaaradood aan dhahba ka kala socda inay halkaasi ay ku sugnayeen iyo hoggaamiyaal maarta ee dhanka siyaasadda aadka u darsa ee ayaga TPLF iyo dawladdana la iskorkeeray muddo dheer halkaasi ay ka naqaasheen xaaladda dalka Ethiopia si loo dejin lahaa ay ka wada hadlayeen TPLF iyo dawladda Ethiopia prosesski uu soo socday ee heshiiska nabad ee ka soo bilowday Pretoria ilaa Nairobi lagu soo ganaanooday ilaa maqala ku ekaana sidii maartay markii la boorka dib looga jafilaa waxyaabaha ka khaldamay sida loo sixilaa sida dawladda Ethiopia ee waxyaabaha loo igmaday inay ka soo baxdo waxyaabaha ay ka gaabisay iyo waxa ay ka soo baxday iyo Tigray waxa ayagu ay fuliyeen dhamaan la isula meel dhigi lahaa wax la isla og yahay oo maartay Tigrayna ka turjumaya dawladdana dhankeeda ayana barnaamijkeeda qancinaya looga wada hadlaa marka Tigraygii iyo dawladda Ethiopia oo ugu yaraan afar beri ka badan ee ku shiray magaalada Addis Ababa shirka waa lagu kala kacay waa la isku xanaaqay gacanta la isku taagtay waa la isku hanjabay waxa la qolo walba ee waxa ku hanjabtay in ay qaadi doonto talaabooyin qolada kale mahadin doonin waxaad madaa Cornelka iyo TPLF inay biyo hoostood iska arkeen ee nimanka Tigrayga waxay diyaarinayaan dabin weyn oo loo dhigay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed qodobkiis waxaan moodaa dabankaasi waxyaabo badan oo ka mid ah inuu wax ka fahmay waxaan la yiri qoladaani aan ka dhexgalay diyaar ba umaynan ahayn in la wada hadal siiyo maadaama abiye iyo dawladdiisu ay jilicday wax weeyaan waa iska fogeynayaan in uu wada hadalka ay diideen waxa weeye waxay ku qancinayaan wadamada reer galbeedku laftigooda la og in abiye dusha loo saaray la rabaa inuu wada hadalka isagu burburiyo haa xogga Tigraygu waxay ka ahayd marmarsiinyo shir baan abiy la galay waan isku afgaran weyn uu ka soo bixi waayey waxyaabahan soo bandhignu filin waayey waa wax marmarsiinya ah oo maartay dadka iyo siyaasiyiinta lagu jahwareerinaya qayb ka mid ah ayaa ahayd Tigraygu inayna weligood daahireynin inayna mar uun ay ku fikirayaan inay xukunkani dib u qabsadaan
إني مملكي أبي أحمد دجال كحوجم كوقا كأرجوستان وبرنامج جود يوتيوب جود كوبات سيد يوتيوب يا أي هبين يا مال عنو غير كا يا مارت قفكو أقوين ب أي أو فكران سيد بدأ عسو تجيل هين أما مارت هاي مرة إنه يسمع لهم قبسن لهين يتكرهون أو فكران سيد ولي يوتيوب هاي سن لهين ونعيد أنا أيه أنا بيا أنا ككبنين يا أو فكران أيه قب باي لبس أنا لجماعي هل مليون قفل الدوان قال دكت هالكاس وحيلاتو كسو قادي ayaa haddana gabrasiyon iyo geetaa jawreed iyo kuwa ku hareereysan ay ku fikirayaan marka Itoobiyaan qabsadaan marka TPLF inay adisaa wadmaado shir gasho la hadasho Abi Ahmed wada hadal iyo beel caalam ay soo kala dhaxgalaan waa wax aqooda maqashay waxana haw qaban Abi Ahmed khayaanada tigreega uu arka dabinka loo dhigeen uu ogaa TPLF qodobka kaliya ay cuskadeen ugu muhiimsana wuxuu ahaa abiyo waa inaad weerarto dhulka ay tirayso mana weerar kara day mana weerar kar waa ka daro dib dhal waa asagu waxa uu dhaanta asagu tigreega weeraray way oga darantahay ma fahantay li waxya meesh soo fadhay ha li waxya meesh soo fadhay marka waxay rabeen in halkaas dhiiq lagu ogliyaan caalamka waxay ola tageen heshiiskii gobolki naga maqnaa ee dadka naga laga barakiciyay waa la haysta dalki madaxbanaanis waa lagu soo xadgudbay ciidada mashashay ayaa ku soo xadgudbay ee korneelku waa inuu weeraro waa inuu ciidamadaas meesha ka soo waan gacanta ku soo celiyo kadib anaguna waan fulinayna wixii kale tahay koreelku wuxuu ogaaday halkaasii inuu dabin weyn oo dawladdiisa loo dhigay ay tahay dabinkana markii tigreega dagaalka lagu jiray waxaa ka shaqeeyay xamaaro iyo eritreya iyo tigreega qayb ka mid ah ka shaqeeyay si koreelkan hadhow ay mucjiso ugu noqoto dalka madaxbanaanis oo qolkaas loo cusbada markaas qol kasta oo la dagaalamaysay dhaw ninka dastuurku jabiyay dalki amaankiis ma soo karo oo dalki oo la haysto ayuu siyaasad dhex wardayaan ee ama dalka hore ama Eritrean looga dhigo mid Eritrean kii Ethiopian ka garab taagan wax maara garab diday soo tigray qayb ka mid ah garab diday ma fahantay marka labadii qolo mindimindi ku taagmay noqotay Abi Ahmed wuxuu soo istaagay inaga daayo gobolka Walqeytar gobolkaasi aftiban ka qaadayna maadaama hadda xamaaru ku xoogantay Eritrean ay garab ku siinayaan aftiban ka qaadayna rayiga dadka jooga haday u codayaan in xamaar raacaan xamaar raacayaan wadwaluhu yahay dadka joogina xamaar u codayn sababtoo ah dadka degan dhan waa xamaarada tigray waagi dagaalka way qaxan dadka xamaarada looga tagay xamaaradii markii lagu galay gobolka gobolkan wallo dagaaladii ka dhacay iyo goojam dagaaladii ka dhacay ay u qaxan gobolkaas waa nabad Eritreanka amaankiisa suga ee nimanka faaraar lagu tababaraa iyo boorsooda iska degan halkaas ka soo duula waa gobol nabad ah waa xamaarada dhan mid xaqaas u qaxday markii xoolaad markii dhacday dadka tigreega walow waa dad tigreega qaybna suudaan u talaabeen qaybna maqaliye dhankaas goboladaas u qaxeen marka dadka digan waa xamaaroon marka abiga wuxuu ku andacoonayaa dadkaasi aan aftiga qaadno gudiga doorasho xuduudaha u direyna commissionka aftiga ka qaadar dadka xamaar raacaynaana xamaar ay kamid yihiin hadii ay dhahan tigreega raan tigreega kamid tigreega warka filka way faansiin in dadkoodii la qaxii dadka meesha lagu abuureen ay xamaarayeen xamaaradu ma daaynaysan wax xamaarana tigreega marka waxay leeyeen horta wax aftila meesha ka tur gobolkaasi sidii uu tigreeg u aan jiray waa uu tigreeg waa waa in shacabka tigreeg guriyooda loo soo celiyo dib dadka qaxootiga tigreeg ee 2 milyan ee Suudaan gudaha degan waa in la soo celiyo guriyooda dib ugu soo noqdaan waa in markaas maamul tigreeg la geeyo ee wax aftir la dhahay dad aftir laga qaaday maba jiraba bila shuruud waa in la qaan in ay tigreeyeen dadkaas oo lagu tigreeyeen marka taasa mindimindi ku taagmato mid abi uu ka cuntay uu cuntay weeyda tigreeg in hadduu qodobkaasi dhaqaajin waayo waxay soo istaagay qodobkaas dad fulin weeyda waa xabad waa xabad marka tigreega waxa la sugayaa in ay weerar soo qaadaan oo ay weerarkaasi ku ekeeyaan adso ku ekeeyaan ayaa la sugayaa maadaama ciidamada dawladdu ay ka dagaalamayaan gobolka Xamaarada weliba hadda dhulka lagu dagaalamayo uu yahay gobolki Dariska la caasimada meesha la isku mar leh ka tahay bahar daar aan la gali karin ee meesha baahsha maayid ee goonar aan la gali karin gobolladii kala dhanaa waa laga soo qoostay ninka lagu magacaabo Shido aad iyo aad baad u mahadsan tahay dawdiyaal dagaalkii faano ay ku haysay xisbiga BB iyo nimankan haatan talada dalkaasi Ethiopia hayana meeshii sibu ka sii socda oo waliba waxay hadda ka hor aanu halkay ku soo gudbinin 180 km meel u jirta ay ka dagaalamayaan hadda warbaahintu waxay qoraysaa 160 ilaa iyo 170 km in ay ka dagaalamayaan ciidamada ugu faraha badnaa ee makala kayaagana deegaanada ayaa loo sii daad gureynaya inkastoo warbaahintu ay qoraysaa inay isuba dhiibayaan xogaga faano darhad bayna ahayd markii ay soo bandhigeen walaayto iyo dhabuub aad u farabadan oo gaaray ilaa iyo 400 oo ay dhaheen markaa wana la soo khaldan marka amxaro iyo faano
وإسرائيل هذا وحن أركهين كلو مجابو شدوا مقالة صوبا نيجن مقالة ناسي وح عوان لوجان نيجي أمحارو شعب كذي يفانو ويمدسينه أمحارو شعب كذي يفانو ويمدسينه فانو يا شعب كذي أنديان ربيكو هيا مش أتسبنا ونوير هنا مركا إتوبيا إتوبيا كورنا كان مجرتو وحويان وأسك قبطل قبطل كينا محمد مودائن مارت لوسو لوبيا دانسري intayna u galin ninka lagu magacaabo doktor shido intayna u galin abdiiliye balqadeedisu waxyaabo badan ay ku xeerantay intayna u galin bal markii hore waxaan rabay inaan dul istaagno magaalada muqdisho xalay waa la wareeray hoteelka weynaa SYL ee maxaan ku dhahay madaxtooyada ka soo horjeeday wuxuu yiri wiilwaal wuxuu yiri maxaa kulmayay buurid dibiga naasa maxaan jeeyay sacana saadaga iyo weeda maxaa kulmayay hey sacana saadaga dibiga ku soo daan iyo iyo maxaa kulmayay iyo weeda maxaa kulmayay Cali Jeeti maxaa kulmayay Cali Jeeti Usmaan oo qabsaday magaalada aan idhaahday baladweyne oo maamulkii dawladda iyo waxa la u xir shabeel iyo kii dawladda federaalka ka bixiyay meesha ka saaray kuna dhawaaqay dawlad iyo maamul goboleed gaar asagu ah ee magaranta reer hiiran gaar ah iyo wax garadkii hadii ay baahay ku soo gudbiyay ha gobolka hiiran oo arinta ka tashanay maxaa isku soo aadiyay wa arin horta la yaab la way wa arin he la yaab la way waxaan arkaynay saacadii ugu dambeysay iyada oo maxaan ku dhahayay muhaafidiintii waa dadkii dawladda haystay dawladda dadkii hoggaaminayay magaranaysay oo dhaliilaya dad mucaaradka dhaliilaya waligay anigu ma arag ninka lagu magacaabo shido shido waligay maana arkin dadkii de muhaafidiinta ee dawladda haystay xukunka ku fadhiyay oo niman mucaaradahum waxba haynin oo ka shacab dhagaweyna kala duldhacaya magaranaysay eeda iyo magaranaysay ka dambeeyay kan kala duldhacay waligay anuu meel ay ku qoran tahay iyo waligay ma aan maqalba marka halkaas ka soo dhara far badan barto iyaga ka taagan marka maxaad isleeyahay ee anuu waxaan isleeyahay ee SYL wixii ka dhacay wax shirqool ah oo la soo diyaariyay oo dawladda masuulka ahayd buu ahaa sababtoo ah SYL meesha uu ku yaalo waa madaxtooyadii nin hubaysan oo uniform qaba oo gaari wata oo ciidankii dawladda ahayn oo ciidankii madaxtooyada ahayn oo ciidanka halkaas soo gali jiray aan ahayn sababtoo ah area madaxtooyada ciidanka ka shaqeeyay walaa qarna ciidanku waa ciidan dareys qaba oo baabuur qaba la wata oo xataa halow halowday foonayaha magar kullabisan way marka hadana laba gaari bay kala saarayaan oo lagu soo kala gudbiyay nimana waxa ay niman nin ismidaamiyaal ah nimana waxa ay niman ayuu caad markii irido loo furay dalq yiri labada gaari isdaba socdeen ma fahantay marka raggaasi jagboonkeys waxay soo mareen ugu yaraan 15 jagboonkeys soo mareen oo la soo baaray waa la yaqaanaa taliska madaxtooyada iyo dhulkaasi ku hareereysan saliga waa la yaqaanaa ciidankooda waa ciidan la yaqaanaa waa taliska iyo meesha goobta wax walba la yaqaanaa laakiin nimanka say ku soo galeen baraash baraash ka shaqeeyay waa markuu Cali Jeeti qabsaday maalmadii halka uu baladweyne qabsaday kadib meesha xawaad la shir degdeg ku dhawaaqday oo dhulkaasi looga tashanay maadaama oo ayis looga tashanay shirki magrinimadu ku soo aadanaa shirki waa kadib loo yar dhigay laba saacadood shirki beelahaas kadib uu bilowday de markuu bilowday kadib ay nimankan la soo geliyay ilaahay baa horta badbaadi reerka bal la xasuu qal rabay eber baa laga dhigo wax garadkoodii siyaasiyiintu waxa ku jira ha xilbanaanada dhan derbiyada ka wadaateen way wada tijaabeen aw aan badan hadduu sheegay wadad derbiga taatay hataa kii afayeenka ku jiray فين جريز جرا؟ يا كون جري. فرحان جمعان. فرحان جمعان قبول أو معي. فين تربي ده؟ إربان كبوه يبي. مركب نجح باي جلبي مركب داو عيرو فوز باي سو جاري وربعين طول عنده. مركب حير وحن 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 القياس كرا ما وحش القروها. الباب كونا جيك وانما جدا يما. لا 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 باش حاجة حق جدا يما. حتى أسكرت إلى الليسي ما غير كورا ماشي لقى قال. هتل كون إلى الليسي. أو أسكرت فرحة بدنا ماشي ما بتشوقين ما بتشوقين به. هل نل الباب فرا لقيته؟ ما حلن حلن والباب كفري هاي يا لوغه تغي هورتا ان كان دخل له وحن ملينيه 3 سنه كهر ايان قلو مسؤولين هلكا كولا كلمي هاي ددك ريمق دوشو وي يقانا وان ما راه وحا كو قياسي عسكرتا تاغن عسكر مالن دره
إني إني ما إلى اللي ير مركز شاب يلا بعتنن إلى صدنن وولي ب لما يخدود با يا يا ي يكرد شو قد لما يخدود مركز كوريا هاي كم وضع لما يخدود كردون كم وضع واسكو هل يرد لكن هل كا يرد أي قارة وحي تاريخين ماش عيا خوري تاريخين قارة قيت تنضم مركز توجريس أي تاريخين مركز وحويان وحين كوه بيسيه لما أنتوا إنتوا هذا بدن بحكوه بيسيه هم قعلوس هم قعلوس بيكون يي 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 برتشح لي أروه بيسيه ما يصير فرض أي كوه قلي كران ما بحر الله بابور بشيتها مع أفر بابور رجل دق على بكرة أيام ماشي شوي هذا مركب بس كحد كان عند إلى عيد برجل مسدي كوه قلي مركب ماشي ولا قاعد رجل ماشي ولا قاعد لما كاني مركب نكن الباب كوسكو رفتي وسوق رحية الباب كفر مي أيوة حب أقول عم بمرن ماشي تطلي ما تطلي إلا جودها الكلام هاي وحب أطلع كسور تحت وياه هاي oo markii ayaga markay iridda ka galeen ya habad bilaabeen sidoo kale ayriyan waa dad hodan waxay dhawr ka meesha loo tiray mashruuca socod ayaa ahayd waa dad markay barxad iyo banaanka fadhiyay ya habad gol ayay ayaga habad iridayeen dad kale ayriyan qori hadda xaq iridayeen maxteeda korkeed meesha habad rasaas maris haye horta waxaan ku ogaahay meeshu waxay leedahay barxad aad u balaaran bay leedahay oo kafeega iyo shaaha lagu cabo labalaba lagu sheekeysto dadkii faraha badnaa ee galabtii halka ku shaahin jiray ما دتك أي حبضك كل عيرنا يا ما حبض كل عيرنا يا ما بقينا لين بقى ما لين هاي حبض كل أول ده كل عيرنا جودي توس هذا هول كتوس هذا إيه دتك برحدة فري ودتك بتبادي ماشي هذا ماشي دتك كوحي ولا ودتك جداون جداون تين هاي وكذا دتك بيحتاقلها كده هذا كري وحمة فرق غير كتن الداقلة يسكت دادين هاي تين أنت ما قش داقلة كسب بذكر ما أنا قرني برجيل الدفر كله هاي وبرنامج وحرمبا وحرمبا ولا شو شقي هاي مركب فليلا الحمد برنامج ونسوق وقوي خسارونه وسكيري هاي يعني ما أتمنى إيش هذا الشيء وحر رجينا إني يقولون دونه حوق لكن كده ما يبغى تشعبك الشعب يا قبانية حاسس شغل مسكر سكر رامش بلا كفر له هاي وكاس هذا برنامج كده هو برنامج دي حد الله ليه كرب دي دولة ده كده بيسو سما دول ما ملا تعال شكل دولة ده كده بيس هاي سوت إن ما كان حقي سومرين مدح توي إذا جب جوجي سمع. حتى الله ينا يمشي وحافر يست أجسام ياش وزير هذا حلو بعنا ده برحلة فريستا. مره كواس هرت الله ينا هاب أنا قلقة رجلها. كواس أنا قلقة رجلها. بفهم. هاي. مره هوش هول قرش يسمى لكن هو يفشل أن تعلق على بقول كبقول. من كان أي فرماج سكوز يديني أنا محقق دكان. وش مري وهاي سمية. ها وحيلي إن قاعد فرماج كده بيجي بعد. هاي. فرماج ما له سوق يا كرح نقول رسيلين. هاي. وده في نبض بوها. هاي. هذا أنا واحد أرجع دونا ماشي فرماج دكان. هاي. يلا ويرد دونا. هاي. مركب واحد هو وفيلم وقرح وضياش يوم عيش كويم هاي وكاس أدي أبو مهد سيني هدا وضيال برنامج كني فاقد هذا قبيح دم بقى ينو سو قادني أشيدو مدحويني هوري الدول ديغان كسو مالي دا عبدي محمود عمر عبدي إلي وهدي أبهي كوس ما أقول يا هاي شالي قلب مغريو نمدي لسو دايي حافدي سي إهلا دي سينا دب أرمي دوبي وريس دير وبحيي أنا وحياه بدن كريش عن قريه ويقول أنا هو مثويني هوري دلو دكان كسومالي ده أنا هاي كوه حد يهودا منا ميه محي كرة مقطع نيروب وسوب قول خرابلي عبد محمد عمر ها ورب ورئيس درب بحيي مركي هرا وصاب حي ورئيس درب بحيي ودلو دو مهل علني لكن ورئيس در يلا يش يلا يلا تقول بعنتو وحونا كحد لي وجد ديسا ماش هو قبنا طارا يمارتا عدي سود ديسي يوحى وكأمزني دكان كسومالي ده ومدد در كم غنا يا قرشياش حد هريال هيقبض عبدي لك هذا السؤال لك ويدي قلت وري اللي جابك هذا حيد إن ويدي عبدي ومالك يقرب الدوب كلا جالس هو قاعد يجيك جيب كدب ما أنت أيه فرصة عشان نقول بعدين تلاشوا فكرة ده عبير كرتو حد كأم زين ده رديان جيك هجدا بين وحويري أنا جا مدحويني هران هرت يلا يقولي بين مدحوين هالدين بركو وري كور بعدين حويري مدحوين سلو مدحوين سلو يقولي مدحوين وريس مرمنا هنا كل يال مركب عير أنا مدحويني مي مدحويني هران هيدا والنكي كويتونات بنا هاي وحد أنا مدحويني كويتونا عبد محمود عمر يوم ورئيس اللي يلنا لو واحد يقهي قلنا لو واحد يقهي قلنا حدا يلا حداينا واحد كم عير قدر بيكون على قدر بينا ما أنت يلا سويت إنك مصاحن هنا سوى السلام ما فهم آد مصاحن واجه السلام ما هي سنين ما أنا أقول آد حتى لو بج لو بحث المكسب هذا الحديث عيد بسود ليش سود محمد وحبضم صحفتي ما فهمت مركب عير أنا مدحويني هران تصبح أفر بقوله اللي يوش يا حبا يا مرك وبغض يكسر شجن أيه أيه إذا مالك حالك ما لا استغفر الله كن جربنا هبيل ما فهمت مرك وحيري أنا قدر بلايو حري ويتي ربي يدين لي حرو وحبسه لي قري ما أنت روا صور ما يستي تيانك سوالفنا ما هو باكجرة تورد باكجرة مدحويني اسمه مصطفى أنا مصطفى مدحويني يجيبني مدحويني يجي ومصطفى أنا الشعب كازن كم مدحويني
مدحويني ايش فرانك مد بان هاي بيري ومدحوينه هو رديان قصوم مري يا ما لستي كان جل يا بيري لكن مدحوينها أنا قانصنا حكومة كي جاء ومستفي محمد عمر بيرورت هذا الكاس أيوة ضدكوا أيوة ربعين أزور الأحمريين حتى وحركة ينن لقى ورئيسنا ينن لبنان جو ورئيس لا شيء وأضيع ومعه إنه بطل عن سجدة أمر أقوي هنا ومرة ندوره يسهر السؤال وشو شغيل يبحالي عبد بن السود هاي دينك سو مالك سو مالك البيت كورن بالي أنا إنك كان فكرة دي سنة قناة بلي أقل جيزة مرة سياسة بنك ما تجوا يبر تجيو تجي دونا هل كسب حكسي قصي دونا ما أمر كانوا كعيرن دونا أبي يخي إنك منافق تقول درايب أرام كواست كراه حد دونا برامجية وفلن دونا عجر وفلن وايب وفلن تتكاسب كل الجين قرشي وحياه بنا عاسة أيوة كشيء إنك زيادة سنة وقانا عمر بنا كل ما يبيري مركز سقف فيه بإنك زوانين دكتاتر شيء يبقى بيري دكتاتر من أد وفق هذا يبيري برامج كاسب أد وامزين يبيري مركز عبد الحس كبري يا لين وح سياسة وصغر أفر جبل بالوسور رجاي وح ليه هذا بندو ها ودول دكان كا أفر جبل بالوسور رجاي مقالة جيجا يحبور قبل ده يجودي بندو بالوسور رجاي إلا ساعات ويسارنها وح لقى ترى متنقنا قاقيو إن يكسر عضان ها إن ما أرتاي لوجد بلدك عبدي لي دجمين برقد يشجعش يا لقى يا لقيت بتبحي وأسكرتوا أكو كل عيدين حبت أكو كل عيدين دتكي مركا دت بأباب الوضع ولا ليه عبدي يا ملحوين ولا سوء عليه وجيجي لوسر وبرام نوع عزب اللابن مركا دولد هذا أمني أمر حكم بس إن دتك إلى على سوء أمان كذا واحد بتبحنا أنا لقى أكلانن هل كاسي دولد كل واقضي إن هؤلاء عروس بان كسر عدول دين كسر بالين كسر ولا حلا أسكرت حتى أقول جوده إن فرحان بعد معانه لكن حلا أسكري لقى درام حبسه هؤلاء عدول عيب هل كان على قهوة سراكيل هردي بقى أيوة قيل يدهم بالجيني هو أبا صوب حيوة سوين أبا يدهم بالجين مرك ثلابة أسكري قال حلا جديد تبان بلو حري جوده ولو حري حري ما ربع ما دت ثلابة لقى قاضي هؤلاء عروس أي أنا كسر عدا عدول دين كسر مال ده فرقنا وكاس aadiyad boo umba hadsan yahay daawad iyal barnaamijkeena inta ayna soo gunaanadin maxay kula muuqataa sidoo qaybti ugu dambeysay ayaynu soo gaarnay inuu iman doono ilay magaalada Nairobi oo ku soo wajahan yahay arintaas maxay ka jiraa hawshaasi way jirtaa waxana taageerayaasha aad ka waag dhaw ama ragii aad ka inta badan ugu loolan jiray Cabdiley ayaa xogta nala soo gaadeen waxay kamid tahay inay dhahan in madaxweyni hore deegaanka Soomaalida adsoo rusku ma halayn karo adsoo weyn oo ay badan tahay sirdoonka Itoobiya waxay dileen madaxweynaha hore ee dowladdeenka Soomaalida magaciisa ninkii ahaa Jowhare la dilay jiray ayna shir qalal ha markii la dilay waxa la sameeyay kala loo soo daayay xabsi soo ku jira la soo daayay markii la soo daayay reerksi guriis family dib la keenay askar baa loo soo diray askarti loo soo diray ilaa amankaaga soo gaayaan ku iba dilay bale oo sumeyay ayaga laftoodi aya sumeyay hadan martiqaad baan ku hayna oo ku cusubayna maanta ismeed baluugin ismeed la soo luusi wal gabadha oo tigraya ya sumeysa la yiraahdo waxa ugu dartay marka Cabdiley waxa laga yaabaa dhaqaale badan in lagu kala baxsado ninkaasi maadaama hadal soo day barnaamij markuu qeyn dhaantan iyo ololahan uu degahada qeylan taagan in markaasna ya hawada loo tuuro oo kharashaba lagu kala gato yaa laga yaabaa marka waxay leeyihiin yaweena soo hadhow uga hadlo wixii danta uu leeyahay siyaasadiisa haduu siyaasad rabi haduu berga noqonayaba waa in meel amaan la geeyo jeleen marka ololaha waxa socda si Nairobi loo keen la kadib Nairobi meesh kale ugu jaysan la halkaas lagu shaacan la halkaas adiyad boo maatsan yahay Daawud yaal xubinteeni faaqidada imahaas ayaynu ku gunaanadeena barnaamijka si share greya saaxiibadeena la wadaaga si uu meel fagu gaaro idinkoo aad iyo aad u mahadsan intaynu ku kulmi doono mid kan mid la midna waxaanu idin kaga tagaynaa sidaa iyo nabad gelyo.